subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle saakeedinayso waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaaray dalka Kenya maantana ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto; dalalka Soomaaliya ee Kenya oo mar kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo arrimaha qaadka; madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada oo loogu baaqay inay dhaqan geliyaan qodobadii ka soo baxay shirkii ku soo ilaaday magaalada Muqdisho; ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada Gandarshe ilaa nambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose; wafdi ka socda qaramada midoobay oo maanta ku wajahan deegaano ay ku dhufteen abaaro oo ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland; ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaana kuwa danab oo rasaas ku furay dad shacaba, kuwaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug; abaabul dagaal oo ka dhanna Al-Shabaab oo ka socda deegaano hoos yimaada duleedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud; iyo gaadiid dagaal oo halkaasi ku sii qulqulaya. Wararka dibadda Shabeelle saakeedin haysana waxaa ka mid a: dagaal dib uga qarxay xadka dalalka Armaaniya, Aserbaijan iyo Ukrain oo sii wada guuldarrada la sheegay inay kala kulmayso dagaalkii ay la gashay Ruushka. soo gudbinta warka subaxnimo waxaa taabageliya isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian. Waa isbitaalka keliya ee lagu daaweeyo baabasiirka, waxaana diyaar kugu ah dhakhtar Syrian ah oo isticmaala mashiin lagu ogaado baabasiirka, daawo tayo leh, iyo qalabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo baabasiirka. Ku xidhnow Somali Syrian. mahadsanid Qadar Cabdiraxiin Ibraahim. subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garay dalka Kenya kana qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya. dhanka kale, dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale ka wada hadli doona xaqiijinta xiriirka labada dal iyo arrimaha qaadka. Zakariya Axmed Muuse ayaa faahfaahinaya qodobkaas. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxay gaareen waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, iyaga oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddankaasi William Ruto. madaxweynaha oo ka mid ah hoggaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ee ka qayb galaya caleemasaarka madaxweyne William Ruto ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey gigada diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. madaxweynaha ayaa kulan dhinaca qadka telefoonka waxa ay ku wada hadleen William Ruto iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha oo ka qayb galaya caleemasaarka William kadib in uu kulan la qaadan doono madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. aga Nairobi soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. wafdigaasi ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. waxay u yimaadeen martiqaad ay ka heleen dowladda Kenya oo ku aadan ka qaybgalka dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay Kenya, mudane William Ruto. madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ruto awa qadka telefoonka ayay ku wada hadleen. waxa ugu weyna ee laga hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo dhinacyada labada dal iska kaashan karaan, iyo in uu jiri doono kulan gaar oo labada madaxweyne dhex mari doona. sidaad ogtihiin, Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u dhow oo waddan aan walaalanahay oo waxyaaba badan ay naga dhexeeyaan. marka ka qaybgalka madaxweynaha waxay tusaale u tahay sida uu usii xoogaysanayo xiriirka labada dal, loona doonayo in labada shacab iyo labada dalba ay muujiyaan iskaashi dhinacyo kasta ah. dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa leh xiriir soo hagaagaya kadib heshiis ay horey u wada gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. waxaana madaxweynaha loo caleemasaarayo xilkaasi wareysi uu siiyey CNN uu ku sheegay inuu la shaqeyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa loogu baaqay inay dhaqan geliyaan qodobadii ka soo baxay shirkii ugu soo idlaaday maalinimadii shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. wariyaha Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa ka waramay.
shalay magaalada muqdisho waxaa ku soo idlaaday shir laba maalin soconayay kaasi oo u dhaxeeyay dawladda goboleedyada iyo sidoo kale dawladda federaalka ah ee Soomaaliya shirkaasi ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta dagaalka lagu la jiro xarakada al-shabaab iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Soomaalida ay degto xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ay hortaalo arrimo badan oo aad u adag oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobadii lagu heshiiyay waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in qodobadaasi sida ay yihiin loo dhaqangeliyo ayna ka go'naato dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada sidii lagu hirgelin lahaa qodobadaasi si ay uga soo baxaan waxyaabo badan oo miradhal ah waxa iga baxay waxa weeye muhiimadda horta u muhiimsan oo aad u muhiimsan waxa weeye shan tii maamul goboleed ee madaxweynihii ay wada kulmeen taasina waa guul weyn oo dawladda u soo hoyatay oo khilaafkii iyo mugdigii ku dhex jiray aad moodid xoolaha in meel wax laga gaaray hadii qodobada soo baxay runtii waa qodobo dadku aada ugu heelanaayeen oo qof walba ku fakerayay bal inta maamuladu isu yimaadaan golaha amniga qaranka iyo madaxweynuhu ay waxuu soo saaraan taasaba mid dilaga filaya marka dee kolle qodobaha soo baxay haddii sida loo fuliyo waa qodobo qaran iyo dan soomaaliyeed xal u keeni kara haddii mar haddii qodobadaas un lagu heshiiyo oo la kala saxeixday daliisha waxay u noqon kartaa in la fuliyo sideeda loo fuliyo dowladna sideeda waxay ku fiican tahay markay dee wax ku heshiiyaan dowladdu heshiis la gasho inay sideeda loo fuliyo waa qodobo rib runtii aada muhiim u ah oo wuxuu ka hadlayay arrintii amniga ka hadlay waxaa laga hadlay arrintii amniga waxaa laga hadlay arrintii maaragtay abaaraha laga hadlay kasii lagu wajihi lahaa soomaaliyana maanta labada qodobo ragaadisay waa amni darro iyo abaaro soo noqnoqday oo runtii ixsad mareen oo soomaali dhibaato bay u geystay marka labada qodob baa u muhiimsan labada qodobna haddee waa laba qodob oo u baahan waya labada qodob baa ugu muhiimsan haddee taas ole waxay ku xidhan tahay sida iyagu ay heshiiska u qoreen in loo fuliyo oo iyagu ay ka dhabeeyaan oo ay daacad ka noqdaan dee hadduusan daacad ka ahayn oo ay dhabeen ma fulmahayaan laakiin sida ay hadda isugu yimaadeen oo go'aamadaas quruxda badan ay usoo saareen ayagaa laga rabaa inay ficilkii sameeyaan oo ay gees wixi ay ka noqdaan ay fuliyaan ayagaa laga rabaa tan waa ka duwan tahay waxyaabaha qaarkood middaan waa ka duwan tahay tan waa dan guud oo qaran soomaaliyeed iyo masal ay lagu badbaadinayo ma aha waxyaaba lagu cayaari karo dee haddii ay ku cayaaraan waa dad qarankii soomaaliyeed iyo midnimadii soomaaliya iyo jiritaankii soomaaliya ku cayaaray hadalka xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa imaanaya xilli shalay la soo gabagabeeyey shirkii labada maalin u soconayay maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe kaasi oo laga soo saaray qodobo muhiim ah oo laga sugayo dhaqangelintiisa labada dhinac mahadsanid xasan kaafi xaaji maxamed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa al-shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaada gandarsha ilaa iyo lambar konton ee gobolka shabeellada hoose ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumaandooska soomaaliyeed ee danab ayaa howlgalo qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose ee ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya howlgalkan oo ujeedkiisa lagu sheegay ka hortaga weerarada al-shabaab ayaa ciidanka guutada 16-aad ee kumaandooska danab ay ka sameeyeen deegaanada kala ah maracadde ceelsaliine qodqod gandarashe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose war qoraale oo ka soo baxay ciidanka ayaana lagu yiri ciidamada ayaa burburiyey fariisimihii al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ku yaala dhulka hoodka ee kala ah maracadde ceelsaliine qodqod iyo deegaano kale howlgalkan waxa uu ahaa mid la qorsheeyey kadib markii la ogaaday in al-shabaab ay samaysteen bara ay isku qariyaan oo ku yaala dhulka aanan la degnayn ee dhirtu ay ku badan tahay halkaasi oo ay ugu yeeraan dadka ay rabaan inay lacaga ka qaataan ayuu yidhi sarkaal ka tirsan dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda howlgalkan ayaa ku soo aadayay xilli ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay kordhiyeen bilihii ugu dambeeyey howlgallada ay ka sameynayaan gobolada dalka soomaaliya abaabul dagaal oo ka dhan ah al-shabaab ayaa ka socda degmada baxda iyo gaadiid dagaal oo halkaasi gaaray haashim cumar xasan ayaa warkan nooga soo diray cadaado
وفد سراكيل و هجامين يتليها قوتد كوبات قيب تلبي طبانك أبريل إعيدن كحوق الدلكة كورنال حسن محمد أبوكر حسن جامعي أين قيبك آيين أما دولها قوتد اللحات قيب تلحدانات إعيدن كاللوكت حوق الدلكة مامول كدقمد ببحضو سراكيل إعيدن تليها سليق بوليس كدقمد ببحضو محمد فيرقيل سلطان كبشر حجي سليمان سلطان موليد شيخ جامع او كسو عم ببحي دقمد ببحضو يا قبل كالقدود يا سوق قاري ديغان كان اولغو مقعاب مارس مجي اسلامر كان صدن كيلومتر دان عبر وغبيغان دقمد ببحضو وفدغان سراكيش ايا وحا اي هولغال كورميرا كوسمايين دوليد كا ديغان كان مارس مجي او مالمي لا سو دافاي خبنا كاترسنو كو الشباب وير اي كوسو قادين اي كبربريين حرمها شركادها اسغارسينتا اي موتورادا عيل بيودكا waxaan intaas ka dib saraakiisha ciidamada ay u tageen ciidamada dadka deegaanka oo loo diyaariyay inay la dagaalaan xubnaha ka tirsan ururkaal shabaab ee maamiyi la soo dhaafay weerarada ka geystay gudaha deegaankani saraakiisha ayaa waxa ay diiwaan geliyeen 500 askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka isla markaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro xubnaha ka tirsan ururkaal shabaab ee weerarada ku soo qaada degmada Baxdi ee deegaanada ku teedsan taliyaha saldhigga booliska degmada Baxdo Maxamed Feere Geelle ayaa saraakiisha ciidamada ku soo dhaweeyay deegaanka Maarsamage waxa uuna sheegay in ciidamadan dadka deegaanka loo diyaariyay inay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaana ay difaacaan deegaankooda saraakiisha sharafta leh gudoomiyaha ku soo dhawaada deegaankii oo isku tashaday gudoomiye meeshan maalintii hamiinka ay xadeen dhagar qabayaashu siiray ka ahayd wax ciidan ciidanka iyo awooda iyo maanta quruxda meesha ka muuqata iyo isku tashiga siiray ka ahay hal qof oo u diyaarsan qawaarishaas inuu la diriro ma joogin maalintaas subaxdii ayaan u nimid galabteedii subaxay hamiga sameeyeen galabteedan u nimid waan isku tashanaan ku ballanay isku tashadaan deegaankaano qaar ka mid ah ciidamada dadka deegaanka isla markaana loo diyaariyay inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo goobta ka hadlaya saraakiisha ciidamada ka dalbaday inay ka caawiyaan hubkii kula dagaalamay lahaayeen Al-Shabaab waxa ayna sheegeen ciidamadan dadka deegaanka inay yaqaanaan Al-Shabaab goobaha ay ga sugan yihiin deegaanadan isla markaana ay ka xoreen doonaan inta aad rabteen oo doonayseen waa inta iyo in lagu daro waxaan naga go'an insha Allah biidnillaahi kariim hadaa xataa galabta tiraheen la shaqo gelmaano ina shaqo tago sida maanta naga muuqata hadii aanu nahay oo aanu maarta isdhiifagelino oo waxa maarta Soomaali culkeeda Soomaali cul u aragto cul u aragno nuguma dhacdeen mid nagu dhacday ninkii muumin dilah oo u qasdah oo aan amdi ku dilay khada ku dilay amdi ku dilah inuu yahay munaafiq ku waaraya naarta Sultaanka Beshar Heer Haaji Saleeban, Sultaan Mawlid Sheikh Jaamac iyo gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdullaahi Muuse ayaa ku baaqay in la dagaalamo Al-Shabaab isla markaana ciidamadan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab laga saacideeyo hubka ay kula dagaalamay lahaayeen. Aragtay dhibaatadii aad qoriyihiin qaadateen. Maxay la meel loo carar male? Maxay la sidaas daraadeed anagu markaa hadaan la ku rooyahay haddii aanu xamar isku wareysanay haddaan isku wareysanay waxa ku soo dhamaatay inaan difaacayna la galno Reemaar Samage waa maasantihiin maalmo badan isku soo laabanay maalinta maalinta ka dambeeyay wax mooday inay ka qurux badan tahay waxaan idinka mahadcelinaysaa xulqaankiina waa la shuuray calal waajib cidid ka mahadcelinaysaa dagooni ma jirto waxa difaacaysiin waa dalkiini waa diintiini waa dadkiini deegaankiini amaan dowlaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka lugta xoogga dalka Kornel Warsame Diirsha Xuseen Warsame Gaab iyo taliyaha guutada koobaad qaybta 12ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Kornel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa ciidamada kula dardaarmay inay bilaabaan howlgalka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab wax badan aan anagu arkaynay waxa ay wadaan inaan diin inaysan shaqo ku lahayn laakiin waa la iska daba tagay hadda waa la wada arkay markay ilmihii aruursadeen oo xoolihii aruursadeen oo xaasaskii ay wateen oo qafaasheen markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen markii ceelashii muslimka uu cabayay kuna weysaysanayay ay qarxiyeen markii waxba reeban waayeen waad aragteen waxa aan ku aragnay idinkuna waa nala aragteen waa la wada qaatay barnaamijkan insha Allah wadaa la idmo
وانا لقولي سنة يا إن شاء الله فدا الله ودنا وقراض الشباب يا مامي الصور ده في وراء كوسو قادين جودها ديجان كانوا وحي كبر بريان حرمها إسقارسين تشرك لها إيو متورد عيل بيوتك وحين صدق كلا ديجان كلو كتر صنقبل كجل جدوس كجستين وراء كبر بريان شركة إسقارسين تا بركضوا إيو متورد عيل بيوتك أنت بدنا استعمالا ضدك على رغتة ذا هشام عمر حسن راضيها يتفيق الشباب اللي عددو warka subaxda hadda shabeelle ayaa dhageysanaysan dagaal xoog leh ayaa mar kale dib ugu qaraxay xadka ay wadaagaan dalalka Armenia iyo Azerbaijan oo ku muransan suuhdinta wasaaradda difaaca Armenia ayaa ku eedeysay ciidamada Azerbaijan inay weerar ku soo qaadeen askarteeda ku sugan Nagorno taa oo ahad binaad ay ciidamadaasi ay joogaan Azerbaijan ayaana dhankeeda eedeynta la mid ah u jeedisay Armenia oo ku aadan bilaabida dagaalkan xilli ay jirtay xabad joojin la sameeyay dagaalkan 2020kii ka oo lagu guuleystay in xabad joojin la kala dhaxdhiga labada dhinac Mareykanka ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay in colaadan ay dib u qaraxdo mar kale waxay ku baaqayaan xabad joojin degdeg ah ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay dawladda Mareykanka oo looga hadlay dhacdadan gudahan dhageystayaal warkii subaxay saakay aad ka dhageysanayseen idaacadda shabeelle Muqdisho Soomaaliya xilligan wargeynta cidu seega warkeena waxay dib kaga daalacan karaan biishkan internetka ku leenahay www.shabeellemedia.com